wadamo badan oo jaarkeena waxa la yiraahdaa culimo waashay laakiin culimadani waa ciid mubaarak daawadayaal. Hadda waxaa dhinacayga fadhiya Cali Maxamed Warcade oo ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, horena uu soo noqday wasiir. Cali Maxamed Warcade waxa uu saaka shacabka ku nool magaalada Hargeysa kula tukaday masaajidka weyn ee Muuse Jaamaca. intaasi kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, isagoo shacabka reer Soomaaliland hambriyey. ugu horreyn Cali, ku soo dhawow Bulsho TV. bismillaahi raxmaan raxiim. waa dhowahay, waana idin muxuu ahay, aad baan idinka mahadnaqayn. muxuu ahay salaamaha ciidda iyo inaynu dadka gaarsiino in aan ku wada kulanno maanta saaka. marka runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ummadda reer Soomaaliland, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaan dowladda, ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland ee geesiyiinta ah, shacab weynaha reer Soomaaliland. waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda iyo kuwo kaloo badanba, insha allahu kuwi nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku kulma, allah inaga yeelo. ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore nimcada amniga iyo iimaanka ee uu ilaahay na siiyey iyo deganaanshaha, oo runtii ah waxaan loo dhigi karin aanay jirin wax loo dhiga aanay jirin. waxaan soo maray bishii Rabadaan, oo runtii ummadda reer Soomaaliland si wanaagsan oo qiimo badan ay u ogtay inay ilaahay baryaan oo ay caabudaan. maantana ay tahay maalintii ugu dambeysay bisha Rabadaan oo aynu si nabada dalka gebi ahaantiisaba looga ciiday. markaa dhammaan waxaan u hambalyeynayaa bulshada reer Soomaaliland. waxaan leeyahay runtii waxyaabo badan baa ina soo maray beryihii dhaweyto. waxaa ka mid a abaaro baahsan oo inagu dhacay, waxaa ka mid a hantidii aynu dalku lahaa inteedii badnayd oo inaga gubatay muxuu ahay waaheen kuwa badda ku gubtay. halkan waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliland usoo jeedinaya bulshada reer Soomaaliland, ilaahay wuxuu sheegay oo kitaabkiisa noogu sheegay, dadku hadday isu calulfiyoobaada oo ummaddaas ummad is jecel ay noqoto oo is-ogol oo muxuu ahay midaysan, ilaahay wuu nimceeya. ummaddu se hadday kala jeedjeedo oo xoogaha aad mooday in uurka wax laysugu hayo dhibkeeday leedahay, ilaahay wuu sheegay, wuxuu yidhi barakadaa laga qaada. marka waxaan ummadda reer Soomaaliland ugu baaqayaa in ilaahay maradooda mooye aan maankooda istaarin, inay noqdaan dad isu calool xaadhan. waxaanuna runtii dad aada u kaftan badan oo muxuu ahay hadalka muxuu ahay wixii uurka waxa wixii uurku jira carabka lagu dilaa, dad waxaanu nahay waxay qabaan isu sheegta, waxaanu nahay dad muxuu ahay ku kaftama, waxaanu nahay dad muxuu ahay aan caloosha waxba isugu haynin. marka si ilaahay nimcooyinkiisa aynu ugu naaloonno, waxaan soo jeedinayaa in bulshada reer Soomaaliland mar walba kuwa isu calulfiyo ee isu uur xaadhan ee isjecelinahay ay noqdaan, ilaahayna waxaan ugu baryayaa in ilaahay ka dhigo kuwii isku baraada ee muxuu ahay midnimadooda iyo dowladnimadooda iyo qarannimadoodaba ilaashada. bisha bisheedan ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraafka inaanu helno meel wanaagsan baynu maanta mareynaa. waqti aynu waxaynu soo maray muddo dhowr iyo 30 sannadooda oo inteeda badan aynu cidiba aanayna aqoon, laakiin maanta waxaynu maraynaa meel caalamku inama jeeranayo. taasna waxay ku timi isku duubnaanta iyo yuhuunta, hadday tahay xaq diimeed, hadday tahay xaq dhaqan, hadday tahay xaq siyaasadeed, hadday tahay xaq wadaninimo. isku duubnaanteenna saa bini aadanku qiimeynayaa, ilaahayna inoo barakeeyey. marka dawa ogtiin oo caalamku maanta aada baa laynoo majeeranayaa, deris badan inu rag dad ma dowlado badan deris dhameen maanta dhaannaa. marka waxaan leeyahay halkaasoo loori sii dhawaada, waana u hambalyeynayaa ummadda reer Soomaaliland, diir iyo weyn, rag iyo dumar, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. ugu dambeyn, waxaa jirtay bisha Ramadaan bilashadeeda in la sheegay Soomaaliland inay maalin ka dambeysay caalamka inta kale oy dunida inta kale soontay, Soomaalilandna ay maalin kadib soomeen. haddii arrintaasu jirto, culimada qaar culimada reer Soomaaliland wasiirku ku dhalinaya arrintaas waxaa uu degdegay wasiirku.
هذه أرين تاسو شرتو أو إيمان تاسو إن دافتي كشعبهان حضو باقي سائر السوق الليان ما نتاسي. هوردرنتي نرمي دمغة علماء دشير سمالة وعلماء دقيمة بدن وعلماء ونكسن ودمغة بدن وشاركين حلال علماء واشي لكن علماء دين وعلماء يغبطة وانا وحاني كوغارين إني يهين تد رنتي سيدي لهي شاقي وأمر مشورة بينهم ومحو هاي داد وضعت الشداء ومحو هاي كوضح الله وآن اسكفة دي حدينين محو هاي ميلها دي بلشدو لغي سانيسو مركان وحنا لها علماء دي نهرسو مالاد وحي تفاهمي مادة سيدي هوربا يقولوا ميسان تريني قوني انتي الوابادي سوق حدان اي سوق العين تريني كنتفتي سوقي ترين اني سوقي اكتانا وحدان ودبدا وصابحين maalmahan hadii jir way noqon way dhacdaa in 30 la soomo iyo 90 la soomo marka marana waxay ku dhamaataa 30 marana waxay ku dhamaataa 90 dadka qaarna 30 boo soomay qaarna 90 marka taa waxaan u deynaya culimada ay mekaan sheegay ee qutubta inoo haysa in iyagu haday wax naga jabiyeena inoo cadeeyaan hadii aanay waxba naga jabineyno 30 soona ay 30 ku tahay ka 90 ka tahayna iyana wax mushkil ah ma laha taa waxaan u deynaynaa culimadu in iyagu isla eegaan hadii wax inagu maqan yihiin hadii kalaba.